bismillah marka la ayan ku soo laabtay marka hore furtaan ayaa iska ahaad iyo soo dhaway laakiin hadda qodobka rasmiga ah ee gobolka Banaadir qoraalkan ka tusaya ayaan dhexgelaynaa dabcan dhalinyarada markii laga hadlayo gobolka Banaadir waxa ay leeyihiin xafiis dhan oo waxay leeyihiin la yidhaahdo xafiiska sportingma xafiiska sportiga ee dhalinyarada xafiiskaas sportiga ee dhalinyarada waxa uu hoos yimaadaa aniga xafiiskayga marka waxaan leenahay madaxa sportiga iyo dhalinyarada nin ka shaqeeya marka waxaan u baahanahay dabcan maadaama uu xafiiska dhalinyarada aniga iyo hoos yimaada xafiiskayga xafiis kamid oo hoose xafiisadii hoos yimaada uu kamid yahay qorshe ayaa noo degsan qorshe aan soo qoray ayaa jira oo aan weli howlgelin gobolka Banaadirna ay ugu talagalay qaabkii maaragtay aan u howlgeli lahaa qorshaha markaan ka hadlayna qorshaha waa tiro badan yahay oo dhalinyarada iyo waxa la xiriira laakiin waxaan rabaa qaybta annaga hadda naga quseysa ee ah sidee looga hortegi karaa dilalka iyo qaraxyada dilalka iyo qaraxyada markii la yidhaahdo horta waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto dilkii ugu dambeeyey ee maalinta weelto loo geystay xogayihii hore ee gobolka Banaadir cabdikaafi cabdikaafi nin aad iyo aad shaqsi aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa oo aan dilkiisi ka xumaaday aad iyo aad ayaan uga xumaaday waxaan rabaa marka inaan tacsidaas kadib waalidkiisi iyo eheladiisii dadku ka geeriyoodo markaan ka tagay kadib aan usoo noqdo mawduuca ah sidee looga hortegi karaa waa laga hortegi karaa qayb si badanna waa looga hortegi karaa qaybo badanna waa looga hortegi karaa laakiin waxay ku xiran tahay horta annaga ma rabna raboosho waa inay jirtaa horta raboosho waa inay jirtaa iyo kalsooni waa inay jirtaa waa inaa waxa aamintaa horta waxaan inaad qaban karti hadda tusaale yaraa idin siinaya tusaalaha yaroo idin siinaya waxay tahay meel waxa inaad aamintid oo waxaan inay jiraan oo la qaban karo inaad aamintid tusaale idinka siinaya meeqa intiinaad meesha fadhiso meeqa qofood ayaa taqaana waddanka la yidhaahda Japan aniga waa aqaanaa ninkaas oo hebel hebel la yidhaahdo xaafaddaas degan waxa uu ka tirsan yahay qoladaas iyo qoladaas uu ka tirsan yahay dadkuu dila dadkay dilaan qaraxay suubiyaan hebel ay suubiyaan laakiin haddii aan sheego waxa ii imaanayso ninki in la xiro oo la soo daya hadhu aana lay dilo waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir arrintaas waa ka hortagaya maamulka gobolka Banaadir waa ka hortagaya maamulka gobolka Banaadir ciidamada booliiska nabad sugidda waxa ay hoos imaan doonaan guddoomiyaha gobolka Banaadir annaga waa inaan taageernaa booliiskan iyo nabad sugiddan aan shaqadooda guda kara hadday guteenna aanan soo sheegi karin waxyaabaha looga baahan yahay dhalinyarada waa inay ka hortagaan waa inay sheegaan waa inay yidhaahdaan annaga waxaan u baahannahay dad daacad ah oo nabadda nagala shaqeeya nabadda muhiim ay tahay nabadda waxaa sugo ciidanka nabad sugidda waa ciidanka la rabo inuu ogaado xaafadda dhaqdhaqaaqeeda booliiskana waa sharciyadu qaabilsan yahay waa inuu qofkan qabtaa dembiile ma yahay maxaa lagu soo qabtay dembigiisa muxuu yahay maxkamada u gudbiya maxkamadana way xukumaysaa qof markii xukunta ayda waxay leedahay qofkan waa dembiile ama waxay leedahay waa dembi laguma hayo way daynaysaa ama waa dembiile xabsiga u gudbinaysaa xabsigana waxaa loogu suubiyaa qofka dhaqan celina loogu suubiyaa dhaqan celintaasa waxaa la rabaa marka annaga broceskan dhan naga maqan soomaaliya marka broceskan oo hoos laga soo bilaabo ilaa kor la taga dhan waa naga maqayaan marka sideen uga hortegi karnaa iyadoo aan ognahay waan ognahay xaalad adagaan ku jirnaa waxaan rabnaa wixii inaan saxno maamulki waa la bedelaa hadda marka waxaan uga hortegi karnaa barnaamijyada aan idiin sheega hadaay oo dalisaynta oo kale in laga qayb qaato dalisaynta waxa ay leeyihiin awood buuxda ay leeyihiin waxay leeyihiin ciidamo ammaan ay leeyihiin waxay leeyihiin wax walba marka waxaan rabaa guddoomiyaasha degmooyinka naftigooda awood badan ay leeyihiin hadda waa ogyihiin awooddooda inta ay gaarsiisan tahay wax qabad ay rabaan dhalinyaro waaye cashir oo kale habeen iyo maalin aniga inta jeer degmadan aan imaanin markaan idin leeyahay hadaa 89-ka igu dambeysa degmadan aan imaanin maahina aniga shaqadayda xafiiskayga degmadan u ku yaala oo aan ka shaqeeya aniga
لكن دقمنا كده هذا أو عندنا أريا لنا عندنا أي وقت يصير قدام بس ما كان عندي شيء يا تغيير يا غير عتيل حافظ الدرس كنا وقرن إنسان ونرش شقين كرتان ونوس وشيء كرتان ما أها كلية يعني هاي أدها أمني كلية أنا وش شيء تدمع ما كان ما أنت شيء تدمع حد يروح لقى طموا هنا تمادا قبل كهوا نوس وشيء تان أنا جا ما ممكن وش شغله مركز أول وحن يلانينا سكحرا وحاها يستطان فيري فول أثورت واحد إيران وحاها يستطان أول بوحده وعليقا أما بوليس وقو شيق لهذا أما مامو تقوم بقو شيق لهذا أما عدك بقو شيق لهذا أول وحال هاي يستطان ما أنت إنت أتماعي ده طبعا وأوقع حلي أو أحد شيء في الويتلة حلي أنا أنا قم أحد إيري بوني السعودة جرتة حلي وحد جرتة أنا نقاش لكن حتى ما أنت وحي مرسا إنا نقابه إنا نصعنه والي يقانا ضدكي نبض ويتمت نبض حلا تاغيرو فيري وحي دي شغا قولي هل قلت لابسنا إيدي شغا سد أحد ما نحن لبض البيلوت وعن جوب نماشا وحل قلت لابسنا ما ملتو قبل كبنات إنا أسوه قولو ده مده حلوة حل قلت لابسنا دوش لبض الوقت قلت وحيطا ما ملتو قبل كبنات إنا ما وزير ذلك سيوحي سكوع الزمح حروت قبل حبين شنصة حبين ما أنكلوا بين حروت قبل كبنات ألفوين كنتك لمحل إلى هذا الوقت وقلت لابض الوقت قلت وحلو كوليست ضد مرتئها أو نوعي من قبلة كان شركة نبض قارن كان لوجه هذا هوتيل جزيرة الوقبته هنا لحد قفوت كعز إنه محرر هذا حارط قبلك برحب بنان عشان الله هو حي ما دعي سلاش كلا قصة بلا بلا هذا ما إنسان دعي وحلو واقف كم إذا نبض لجارك وضع مجالك نوع وحلو كوليست وحلو كوليست نكي waxaa lagu guuleystay ninkii ka hadlay dadka xalana in ku inaan ku qaabilay airport-ka maahire waxaa lagu guuleystay in la keero Nicholas Nicholas daa UN uu qaabilsan Nicholas kay Nicholas ilaah in la keero heliwa oo ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir gobolka Banaadir waxa uu ku guuleystay nabad asoo la taraayo waxa uu ku guuleystay in aan madaxweynihii jamhuuriyadda aan soo dejinno maxal raadir jirka daxso baawur ka kasoo degaan dhano oo dadkii degmooyinka matalaya ee hooyooyinkii dhalinyarada ahaa inuu gacan qaad ila madaxtooyo ayaa ku guuleysan waxaan waa fikir aniga naga yimid iyo rabosha anaga naga yimid iyo adinka waxa idinka yimid waa adinka haddaan rabinaha adinka waxaa ka shaqeyn lahayd nabadahada iyo xumaatada ka shaqeyn lahayd laakiin shan waxa ku guuleysan mariha sheega waxaan ka qayb qaadan karnaa anaga qaraxyada iyo waxa la dhigay waa la yaqaan qaraxa iska ma yimaado qaraxa waxa lagu soo biya xaafada marka lagu soo biya baawur lagu soo qaadaa baawur marka lagu soo qaado waxa la dhigaa meel meeshaas la dhigay waa la yaqaan cid degan waa la yaqaan cid hadda way joojinaa qashin oo magaalada ma arki kartaan wadada marka lagu qaraba lagu ma arki karo hal qashin oo jidka la dhigo qofku soo qaado biga jidka iska ooli kara saacad ama laba saac lama arki karo gudoomiyaha degmadaas ayaa xil wuxuu ka saaran yahay inaan qashin la dhigi karin jidkaas soo qaado gudoomiyaha amar ka soo baxay waa amar anaga dhanna la wada siiyey waa waxa anaga dhan wada kontaroolina baawurka markaa wada la waafiyeyna haddii aan aragno gudoomiyaha toos waa waxaan ku dhahnaa gudoomiyaha degmada hawshiisa waa gudan waay marka waxa waa qaraxa adinkaa ka hortegi kara dhalinyaro dhalinyarada maqaayadaha ayaa fadhiista kubadda ayaa meel isku kuwada daawada maxal yiraahda xaafadaha ayaa isbooqda ayagaa baabuurta wada ayagaa maxal yiraahda jaamacadaha aada subaxid ayagaa galbihii maxal yiraahda diintoodii waxooda raacda ayagaa maxal yiraahda habeenkii waalidiintoodii waxood u hoyda intaas dhalinyaraa socoto marka qofka dhalinyarada waxaa la rabaa nabad sugidaya lagu halayna waa dad yaroo kooban waay adduunka fere wadana maalinta waxaan u tagnay seminaar waxaan weydiinay booliska waddankan oo dhan ka shaqeeya waa naaqay ka koobay hina weydiinay waxay noo sheegeen 2000 oo booliis inuu shaqeeyo waa 2000 oo booliis tirada waddankaas degan markaan weydiino maana population keenay meeqa waa markaan weydiino waxay noo sheegeen 5 milyan iyo 500 oo kun inay degan yihiin waxaan weydiinay marka sidee ku shaqeyn karaan 2000 oo booliis intaas waddan geeska gees booliska ma ahayn inay dadka shaqada qabto dadka shaqada qabto waa shacabka waa deriska waa waxa ayaga soo waxa booliska soo waxa booliska ayaga sheeg maxaa cidda ku arkay waxba ku arkay marka gobolka Banaadir ha ka suuginina inuu maxaa jira fikir oo dhahaya wuxuu dhahaya inuu garab istaago inuu wax idii soo bi laakin ha ka suuginina hawsha adiga ha qabala heden gobolkan inuu idii qabta adinka waxa la idin ka rabaa
xuquuqa aad gobolka ku leedihiin aad jirta iyo adinka wax laydinku leeyahay. Muwaadinka waxaa lagu leeyahay nabadda inuu ka shaqeeyo, horumarka inuu ka shaqeeyo. Annagana waxaa nalagu leeyahay inaan ilaalino muwaadinkaas sharaftiisa, inaan ilaalino calankiisa, inaan ilaalino dhulkiisana inaan ilaalino. Marka intaasaan annagana nalagu leeyahay. Marka waxaan rabaa meeshan oo dad badan ay ka dambeeya meeshan hadli doono, dabcan fikirka nooga aadan iyo waxa nooga aadan waxaan la wadaagi doonaa 16 degmo gudoomiyaal oo waxay leeyihiin anan sidaan aan weli isma arag, laakiin dabcan waa noo soo socdaa sinaan wada yeelan doonaa. Gudoomiyaal dhalinyaray leeyihiin, gudoomiyaashaas dhalinyarada ee 16 degmo waa la kulmi doonaa aniga khaasatan, waxaana ka wada sheekeysan doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo sideen ku horumari karnaa degmo walba dhalinyaradeeda iyo waxeeda. Hay-adaanoo kale waa u baahanaa inay naga fangarayso waxyaabahan oo kale. CCD aad iyo aadan ugu mahadcelinaa dadka igu soo casuuma maanta mar labaad, mar saddexaad. Wariyaheena daabihinaya maanta barnaamijkan asigana sidoo kale waa u mahadcelinaya. Bahda saxaafadda iyo inta kasoo qayb gasha dhammaan ayagana waa u mahadcelinaya barnaamijkan. Waana saxaafadda rabaa marka ina waxidlo saxaafadda horumarka ayadaa ka qayb qaadan karta. Ma aha saxaafadda waxaa la rabaa in waddanka waxa lagu burburinaya berri annagayna wada dhibaysaa. haddaan waddanka burburina oon qayb ka qaadano annagayna dhibaysaa. haddaan soo qaadana xildhibaan hebel aan wuxuu muushinaan keena waxaasaan ma rabo barnaamijka saada inaan galo, laakiin waxaan rabaa burburinta waddanka inaad ka hor tagtaa oo aad nabadda taageertaa. saxaafadda qayb weyna ka tahay taageerista horumarka nabadda. marka waa idiin mahadcelinaa barnaamijka inaad ka soo qayb gashaa. waxaana rajaynayaa barnaamijkaaan la qiimeyn oo khilaafka wadahadal lagu khilaafka aan qaran wadahadal qaran lagu qaran looga sama bixin. yacni waxay ahayd kelamada aad iyo aad ii qanciyay, hees aad iyo aad u fiican ahayd. onkadoo mahadcelinaya ayagana